waa in la sameeyaa siyaasad cad oo lagu hagaayo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad si gobollada dalku isku soo wada gaadhaan. Waxaan rabaa maanta inaan halkan shir jiraayid ku qabto, shirka jiraayid oo ku saabsan waxaa dhowaan la sii dayn doonaa insha allahu tacaala mashruucii horumarinta qaranka ee saddexaad, waxaana dhammaan doonaa maxaa lagu dhahaa kii labaad. Marka kaasaan rabaa maanta insha allahu tacaala inaan ka warramo oo aan waxoogaa warbixina idinka siiyo haddii la yidhaahdo. Sida aynu wada ognahay, waxaynu muddo yar oo kooban ka joognaa dhammaadka sannadka 2022-ka, taasoo ku beegan isla dhammaadka qorshaha horumarineed ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee labaad, kaasoo socday muddo 5 sano ah, kana soo bilaabmay 2017-kii ku eeka 2021-ka. Qorshaha horumarineed ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa qorshe horumarineed oo ay diyaariso wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee hadba xukuumadda talada haysa. Qorshahan dhexdiisa waxaa lagu qorsheeyaa mashaariicda horumarineed iyo howlaha kale ee la xidhiidha. Haddaba marka loo eego qaab uu u degsan yahay, waxaa daruuri ah in inta lagu guda jiro muddada uu soconayo ay wasaaradda horumarintu samayso qiimeyn iyo dabagal joogta ah, soona saarto warbixin joogta ah hadba halka uu marayo, lana wadaago danayaasha qaranka sida kolayaasha qaranka, ururada caalamiga ah, iyo cid kasta oo ku shaqo leh. Sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka waa meel lagu soo ururiyo baahiyaha qaranka loona kala horumariyo siday u kala mudan yihiin. Sidoo kale waa bridge isku xidha baahiyaha qaranka kuwooda ugu mudan iyo maalgashiyaasha gudaha dibadda hay-adaha caalamiga, waxaana inta badan uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranku, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa in wasaaradda qorsheynta qaranku bilowday diyaarinta qorshaha horumarineed ee saddexaad, maadaama uu dhammaaday qorshihii horumarinta qaranka ee labaad. Imika waxaa loo fadhiyaa oo la diyaarinayaa qorshihii horumarineed ee saddexaad. Qorshaha horumarinta waxaa warbixin kooban ku saabsan qorshihii horumarineed ee labaad hadda uu lahaa ma laga gaadhay liiskii mashaariicda horumarineed ee ku jiray qorshahaas. Maxaa ka fulay, maxaanse aan ka fulin, maxaa horumar laga gaadhay wax soo saarkii gudaha? Ilaa hadda wasaaraddu bulshada daneeyaashii qaaranbixiyaashii iyo golayaasha qaranka waxay u soo bandhigtay oo ku saabsan caqabadihii ka hor yimi markii lagu guda jiray mashaariicda ama qorshaha horumarinta ee qaranka ee imika dhammaanaya. Wax caqabadihii ka hor yimi guulihii laga gaadhay ilaa hadda wasaaradda qorsheynta oo qaranka uga mas-uula inay maaragtay u soo bandhigto la socodsiiso bulshada, ilaa hadda waxay u soo bandhigtay oo la og yahay ma jiro. Marka NDP iyo NDP2 midnooda lama gaarin hadafyadii laga gaadhay. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah sababaha loo gaari waayey ambawankii ahaado ama tuugii ahaado ee aan bulshada loo soo bandhigin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu soo xusi karno waxaa ka mid ah inaan markii la diyaarinayay aan lagu salayn waaqica jira iyo in si guud loo qoray magaranaysaa not specific aanu ahayn, iyadoo aan lagu samayn qiimeyn iyo dabagal lack of monitoring and evaluation, inaan laysweydiin maxaa laga bartay lesson learning wixii hore ee maarata mashruucu ka soo gudbay, kala socoshada qorshaha qaranka iyo diyaarinta budgetka. Tusaale ahaan NDP3 weli lama gaarin miisaaniyaddii waana la dhaqangeliyey. Maadaama oo la sameynayo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad laguna jiro
bilowgii koowaad ee xog ururinta baahiyaha jira waxaa muhiim ah in la qaato tallaabooyinkan maarig soo socda oo aan ku talinayo. Kow, waa in la helaa cilmi baaris rasmi ah oo ka turjunta baahida gobollada iyo degmooyinka, wax soo saarka waddanka, ilaha dakhliga, kaabayaasha dhaqaalaha, iyo odoraska qoondooyinka lagu filayo qaaraan bixiyaasha. Marka la dhammaystiro cilmi baarista, waa in lala wadaagaa dhammaan golayaasha qaranka. Lambar laba, waa in la sameeyaa siyaasad cad oo lagu hagaayo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, si gobollada dalku isku soo wada gaaraan. Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad si uu u noqdo mid wax ku ool ah kana duwan kii hore, waa in la helaa guddi dhaaf ah kana kooban dhammaan golayaasha qaranka. Guddidan aan sare ku xusay waa inaanay qaadan qorshaha wasaaraduhu u soo gudbiyaan ee iyagu tix gelinta koowaad siiyaan wax soo saarkooda. Guddidu waa inay hubiyaan qorshaha wasaaraduhu u soo gudbiyaan si qorshaha ay soo gudbiyaan ee noqonaya mid si fiican oo aan mala awaal ahayn loogu soo baro looga soo baaraantago. Waa in guddidani dhammaan ay tagtaa gobollada, degmooyinka, tuulooyinka si ay xog saxa oo dhammaystiran u soo ururiso si loogu saleeyo baahida lagu qorayo maxaa lagu dhahaa qorshaha horumarinta qaranka. Waa in diyaargarow ku filan la siiyaa xog ururinta si loo helo baahida dhabtaha iyo siday u kala mudan yihiin. Lambar seven, qorshaha horumarinta guud ee saddexaad waa inuu leeyahay tiirar mudnaanta koowaad la siinayo oo bulshada loo bayaaminayo, sida wax soo saarka gudaha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, si loo helo kobac xagga isku filnaanshaha ah. Lambar eight, si talada xog ururinta loo ballaariyo oo talo wadaag loo helo, waxaan soo jeedin lahaa in guddidu la kulanto wadaagayaasha kala duwan ee qarankan u leeyahay, sida maamulada dowladda hoose, waxgaradka arrimaha bulshada, wakiilada kala duwan ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida, jaamacadaha, maamulada gobollada, iyo cid kasta oo lagu tuhmayo in ay mashruuca maaragtay ama qorshaha horumarineed ee qaranka ay wax ku biirin karto. Sidaa markay tahay, waxa aan halkaa iyadan uga sii gudbiyaa, maadaama oo qorshahan horumarinta qaranka ee saddexaad uu yahay mid qarankan ka dhexeeya una baahan yahay in hareeraha la iska taago, waxaa wanaagsan in loo tala badsado, waayo haddii xog ururinta lagu koobo xarumaha wasaaradaha Hargeysa ku yaala, waxay iska noqonaysaa in maxaa lagu yidhaahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad uu mala awaal u bato oo aan si rasmi ah loo helin baahida dhabta ah ee ka jirta deegaamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sida aynu la wada soconno sanad kasta, waxaynu ka cabanaynaa biyo la'aan, baad la'aan, wax soo saarka gudaha oo aad u yaraaday, innagoo oo og qaran inaynu nahay soddon jirsaday. Waxaa markaas waxay isweydiintu tahay, qorshahan horumarintee qaranka muxuu soo kordhiyey? Haddii baahidii maalin kasta taagan tahay, wax isku mid ahayna soo noqnoqonayaan. Markay sidaa tahay, waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda qorsheynta qaranka inay qorshaha ballaadhiso oo ay ka dayso midi roortaynta, oo waqti ku filan siiso lana soo ururiyo xogta baahida dhabta ah ee bulshada haysa, una caddayso tiirka koowaad ee qorsheynta horumarinta qaranka ee saddexaad awoodda lagu saarayo, iyada oo bulshada loo bayaaminayo qaabka loo samaynayo iyo ciddii hormood ka noqonaysa abaalgudka ay helayso gobollada, macnaha in lagu abaalmariyo cid walba qorshihii horumarineed ee loo sameeyey siduu uga fulay. Haddii kale, hawo ayay noqonaysaa oo kolba wasaaradda iyo wasiirka jooga
كم سؤال كأ وحي وأصو معرك تي ودني هي سيا أرمه وأصو سلي هي وي سياسة دادي أمن أحسن تي يوم بين قن ساينو معرك تي وفليو سي قرشها هرمرين تا قرن كأ وقول نقدام مدوح كأول أه لو جناش دال قاتو وإن قرشها هرمرين تا دحديسة سعد أو عد ولف فهم كرتو لوجو شجع لوجو فافاهيا فهي هدفتها جود أهان ودك كتيرة يسيدو كله سيدو كله مدنيين وإن برشلا الله صبندقها سيدا أين الله صعنه دوان وحن أنسحنا ميسانية دي قرنك ودرس كذي لبعض كوني لبعضنك مركل لجي ما دو ميسانية دو حكا كوبانتي خرج يوم ما عرفت يوم الشارع هرمرنات iyo arimo badan ba ku gudaman waxaan soo qaadanayaa mashaariicda horumarineed ee ku jira miisaaniyada qaranka waa in horta marka koobaad lala akhriya oo qorshahan lala eega sida aynu la socono miisaaniyada qarankan uu leeyahay way wasaaradaysan tahay ee ma gobolaysna ila ay taasi intaasi jirtana baahiyihii ka jiray goboladu wali waxay ahaanayaan qaar dhitinaya waayo haddii mashaariicda mashaariicda horumarineed ee ku jirta miisaaniyada haddii la goboleeyo anigu imika maanta xilibaan baan ahay waxaan ka turjumayaa gobol baan ka soo baxay gobolka saaxil baan ka soo baxay haddii aanan ogeyn oo aan mashaariicdu goboleysnayn wasaarad walba marka mashaariicda xagga laga eego mashaariicda horumarinta waxay noqonaysaa inaan kula xisaabtamo wasaarad walba oo aan ilaaha mashaariicda horumarineed biyaha waxaa saa noogu jiray caafimaadka waxaa saa noogu jiray waxbarashada waxaa saa noogu jiray marka waxay noqonaysaa tuulo ilaa degmo inaanu ka fikirno sidii aanu u dhaadhicin lahayn hase yeeshee maanta way wasaaradaysan tahay maanta waynaan wasiirkuun daba fadhiyaan lahaa war wasiir maanta biyaan u baahanee maxaad qorshe noo haysaa war waxbarashaan u haysana maxaad noo haysaa taasi waa caqabadaha koowaad ay leedahay miisaaniyadda qaybteeda mashaariicda horumarinta sidaa markay tahay waxaan guud ahaan qaranka u soo jeedinayaa in miisaaniyadaha soo socda insha allahu tacaala ee 2013-ka 2023-ka in qarinkani uu si dhow iyo si fogba uga fikiraa in mashaariicda la dhaadhiciyo tuulooyinka la gaarsiiyo degmooyinka la gaarsiiyo waayo imika waxaynu ognayn ka warhaynaa waxa jira maalu sanad walba waxa laga cabanaya wax soo saarka wadanka haddana waxaad arkaysaa wasaaradihii wax soo saarka oo marka miisaaniyada loo eego ay 5% ka yar yahay waxa ugu jira miisaaniyada qaranka oo waayo imka dad xeebaha tagto waxaad arkaysaa dadkii toobar ma haystaan ay ku kalumaystaan qalab ma haystaan wax allaale waxay fikrad ka haystaan ma jirto waa in qaranku xoogga saaraa in kalluumaysiga la xoojiyo xoolaha la xoojiyo wax soo saarka beeraha la xoojiyo oo haddaan dadkii beeralayda ahaa siir ku filan la siinin cagafyo la siinin qorshaha qaranka haddaan si xooggan loogu darayn waxay iska noqonaysaa sad wixiinu inay iska ahaadaan wax maarta wax qoran laakiin wixii qoran ee mashaariicda aynu qornay oo ay kow u tahay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee soo socda waa inuu taarkadyada xoogga saaraa waa in la ogaadaa oo dadka loo soo bandhigaa maxaa inoo fulin maxaan inoo fulin.